السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان باخيات هودا نغلا حريداي كلانتي وعان او ناكسان ميل كستي غوب كستوت كسو غنتيهين كنا سو دوادا وركي عالم كويدين كيمان دونا استوديا كوباد تي في غي ستار كل يهي مغالا دا هرغيسي عاصمة دا سومالي لان وحان ايدين ورمي دونا انيقوا محمد موسى جامع قدبا دا ورك عالم كاد كتا وان دونتا ندا وضيا الوحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu habeenimadii xalay kulan dardaaran la qaatay mushaariixinta doorashooyinka Soomaaliland komishanka qaranka iyo waliba taliyaasha ciidamada qaranka ee Soomaaliland hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ayaa waxa ay shaqaalaha dawladda u dirtay فرهين دقنين تاسي او كو اهدن ان شقالها الدولدو آن اي كو ملمين اولو لها الدورشوين كا اي سومالي لان مغالو ينكا مغدشو ايو كسمايو ايا وحاكا دعاي مدهاراد لگا قصو هو چه دو قرحي كا دعاي مغالا دا مغدشو اي سبباي ديماشو ايو راوع آدو ترابادان magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa laga xusay xuska maalinta shahaadada SNM qiyaartan jicilahay hawada naga daawanaysay kuwaasi waa qaar kamid ah qodobada warka caalamka ku wado ugu door karoon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa